حفلت سي وين لو سو هاغاسيمو كاسو قيب غالين حالا دور كاسو ماليدا او هايا يا لوغو قبتي مغالدا كولومبوس حفلت دان واه هاي ميدا غو تاغيري سلاماركانا لوغو غرابي استاغي والالا ها ريري هيران ايا واحا سو ابابلي اقويان يا واح غرد ريري هيرانا كوا سو جيت كدو اها ان داتكا لوغو براروشيو اهمية دا اي ليدا هاين لدي رجلي يو هاول غالدا شعب قيار غاقحيسة دا كدنكا waxa kaalin muuqata ka qaadanaya qaybaha bulshada ay ka mid yihiin culimada ganacsatada fanaaniinta iyo waliba dadka dhaq u dhaqdhaqaaqa arimaha bulshada kala aruurinay galab socotay dhirigelin iyo dardaaran ayay soo bandhigeen waxana heeso wadan iyo dhankooda ayagu ku shidayay fanaaniinta Soomaaliyeed ee gobolkan xafladan oo si xirfadeysan loo soo abaabulay waxa la isku raacay in reer oo haya hurumadu noqdaan dhaqaale aruurinta caalamka ay Soomaalidu ka sameeyayso isla markaana tusaale u noqdaan dawladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay si laba jibaarto isgarabtaaga shacabka si looga guuleysto dhibaatooyinka amaan xumo ee dalka ay argagixisadu ka wado iyo waliba in la soo celiyo amniga Soomaaliya iyadoo la mideynayo awoodda shacabka iyo dawladda waxay ka tacsiyeen xasuuqii argagixisadu ka geysatay maalinimadii shalay magaalada Muqdisho iyagoo tacsi u diray ehelada shacabki halkaasii ku geeriyooday xafladan oo ahayd mid taabatay dareenka ka soo qaybgalayaasha waxay u dhacday sida tan ujeedka madashan aan caaway isugu nimiday waa sidii aan u gargaari lahayn bulshada reer Hiiraan oo dhibaatooyin fara badan ay ka soo gaareen walaadii ka jirta gobolkaas marka Allah heeyo sharafo ujeedka xafladda waa intaas ujeedka munaasabadda waa intaas in jeebka gacanta la galiyo qofal buuxi ilaahay awoodo oo ilaahay subhanahu wa ta'ala uu siiyay inuu ku deeqo marka waa mahadsantihiin wajazakumullahu khayran waxa la yiraahdaa hadal meel u leeyahay meel kale lama aado caa wax meesha la isugu yimid waxa weeyaan sidii loo muujin lahaa taageero iyo garab istaag dadka Soomaaliyeed iyo gobolki ugu horeeyay ka istaagay oo gartay inay iska dulqaadaan gardarrada iyo boobka iya xaqdarada lagu hayo xoolahooda maalkooda cirdigooda iyo sharaftooda waxaan u mahadnaqayaa dadka reer Hiiraan baan u mahadnaqayaa markii ugu horeysa marka labaad maadaama aan halka joogno dad Soomaaliyeed baynu nahay waana inaan iska nahana waana inaan garab qabanna waxaanu haysanaa dhaqaale aynu ku taageeri karno hadba meeshii Soomaaliya dhibaato ka jirto sida daraadeed meeshan caawa xafladu ma ahan sheeko kale male waa fundraising iyo taageerid dadka Soomaaliyeed ee dhibaato haysto hal arin aad iyo aad baan uga xumahay oo waxaan ka xumahay waxaan ku soo koray dawlad Soomaaliyeed oo hal ciidan leh oo hal dal leh oo hal dad leh oo hal madaxweyne leh oo madaxweyne abar laga qaata leh inkastoo loo dhaqan kaliya taliya laakiin hadda waxaan nooyin wada taliyayaal meel walba fadhiya oo gardiido garma qaatayaal ah taas waxay maanta inoo keentay in aanu awoodo weyno iyadoo oo baladweyna dagaal ka socdo jawhar inay soo gurman weydo iyadoo ay maanta ciidan joogan dhuusam reeb inay soo gurman waayaan iyagoo ay maanta Puntland ay joogan 20 kun askari ay ka soo horjeedaan kuwa kale oo Soomaaliland ay iska soo horjeedaan shabaabka Soomaaliya ka soo horjeeda marka ciidan kasta oo Soomaaliya maanta jira wax ka soo horjeeda ciidan kale oo Soomaaliyeed ka soo horjeeda intay isu heelin lahaayeen marka waa nasiib darro meesha taala marka waxaan ku dhiirigelinayaa ummada Soomaaliyeed inay si mutadawacnimo ah ku taageeraan maadaama ay meel walbaba fariisteen niman madaxweynayaal ah oo ma aqaana waxay meelaha u fadhiyaan ciidamada haysta gobolkiina aan taageereynin in dadka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ay dhaqaale iyo xoogba ku taageeraan baan yaan ku dhiirigelinayaa waxaan kaloo dawladda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inaysan dagaalkan inta dad la galiyo looga harin ee dagaalka shacabka lagala qayb galo oo shacabka ay hoggaamiyaan ciidamadu dagaalkan waxa gala ciidan ciidanku discipline buu leeyahay abaabul buu leeyahay tactic buu leeyahay inaan dadka shacabka lagu sideen oo meesha shacabka kaliya aan la dhihin shacab oo dagaalama oo ciidamada Soomaaliyeed ay ka qayb galaan waliba strategically hadii maanta shacab hub la siiyo laga haro una qabateen ba Soomaaliya saaran niman cadaw ay ugu ahbaana wadankeena jooga oo tira badan ama monitoring group loogu yeero waxay doonaan la yeero waxay dhihi doonaan hubka waxa la siiyay qabaailaha la siiyay Soomaaliya oo qabateenta lagama qaadi karo anada 20 years baan ugu qaadanaysa sida aad maqleysaan ama oo walaalkii Xasan hore uga dhawaajiyay caa waxaan halkaas ugu nimid una taaganahay in aan sanqonin arintu oo kaliya sorry aan action raacno
runtii waan ognahay dalka waxa ka dhacayo waa la soconaa walaalaheen hiiraan dhibaatada gaartay inkastoo maanta waddanka oo dhan meel kasta ay ka taagan tahay xaaladda haddana waa la sii kala culays badan yahay run ahaantii taariikhda waa la soconaa walaalkii xasan waxaanan annaga welina soo marin oo aad iyo aad ugu hambalyeyna uguna faraxsanahay dowladdeena qiimaha badan leh ee isgarab taagtay iyo shicibkeeda oo maanta u midoobay inay la dagaalamaan nimanka shabaabka ah. Taas waa guul la taaban karo. Mar haddii dadweynuhu ay garab istaagaan dowladdoodu, dowladdu waxay noqonaysaa in ay guusha ay higsanayso ay gaarto. Raantii ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo abaabulayaashii, odayaashii, dhaqanka iyo uqaashii isku xiray in ay sameeyaan ururka la magac baxay Macawisle. Micnaheedu Macawisle waa dareemi karnaa, maahan dad ciidan ah, laakiin waa dad ka dhiidhiyay, kana dinqaday dhibaatada hayso, kuna talagalay in ay iska qaadaan heeriyada qoosha xun leh ee doqonta wax magaratada ee shabaabka ay saareen. Haddaba maxaana laga doonayaa annaga haddaan nahay qurba jooga? Waxaan u taagannahay intiinaan meesha wada fadhidan aad tihiin kuwa ka soo wada jeedo kana yimiday Soomaaliya, waxaanu leenahay hal abtirtiimi. Inkastoo geedku laama badan leeyahay, balse hal sal ayuu geedku leeyahay. Kulliga waxaan nahay laaman ka mid ah geedkii isaga ahaa. Waxaa loo baahanyaha marka sidaas darteed, sida alalaaska, aroosyada, xafladaha iyo baadiyaasha ugu qayb qaadanayno, inaan oohinta iyo tiiraanyada iyo murugtana aan isla qaybsanno. Haddii aanu nahay jaaliyadda Columbus, Ohio, ilaa iyo inta burburka uu jiray, Soomaali weyn halkan isugu timid. Waxyaabaha inta badan laga qayb qaatay waxaa ka mid ahaa abaarihii dhacay, waxaa ka mid ahaa runtii daadadkii iyo aafooyinkii kale, in ma aragtay aan wax ka geysanno. Waxaanu filaynay hadda oo 30 sano la gaaray caruurtii dhalatay 30 jirro ah, inaan annagiina dee qofkii nin walba meesha uu joogo bulshooyinka uu la nool yahay aan u baahnayn inaan wixii wanaagsan aan ka qaadanno. Waddanka burburay yaa ka burburay Soomaali? Yaa ka burburay Soomaali Maxamed oo 400% muslim ah, oo kelimatu laa ilaaha illallah muxammadu rasuulullaahi aaminsan yihiin? Haddana in maanta weli isfahamdarro ay jiri karto, ay dhici karto in maanta dadkii maxasta ahaa, dadkii nuglaa, maanta in meel walba ay joogaan, runtii tan maanta dhacday oo kale inay meel walba ka dhacaan arrinta noocaas, runtii arrin aan haddaanu nahay dad muslimiin ah, haddaanu nahay Soomaali, arrintan nama qabato. Lama siyaasadeyn karo dad jira inaanu nahay, lama siyaasadeyn karo diinna kuma iman, siyaasadna kuma iman. Taas xujadeedii qofka haya in maanta runtii dadka la soo fariisto, la iska shaafiyo, maalin walba inay noqoto tuulo hebel baa maartay lagu burburay dad. Intaa la eeg maantadan ugu dambeysa, waxaan leenahay inta ku dhimatay, inna lillahi ma akhada wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamman faltasbir waltahsib fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waxa weeye waa dadka noocaas ah, waxay u dhinteen ayagu ma garanayaan, laakiin maalin aan maanta ahayn bay ilaahay hortii qof walba qofka kale uu qaban doono maxaad igu dishay, waa imaanaysaa maxkamadtan ka weyn. Haddii ay jiraan nidaam kale, marka kalimatu laa ilaaha aan isaga nimaadno, wixii kale oo khaldan oo maanta meesha aan dhihi karno, arrinta arrin la sixi karo, maanta aan ka gudbi karno inay tahay, baan anigu aaminsanahay inaan maanta 100 sano ku dhawaad waagii xornimada, iyadoon inta aalad adduunka maanta jirta annagoo haysan, dad maanta muwaadiniina inay u soo istaageen, heeryadii gumaysiga rideen, Soomaali tubta toosan ay ku hageen, inaan maanta wada ditooro, professoro, injineero, bailood iyo adduun wax walba culimaa u diinkii meel walba ay ka hadlayaan, haddana waxaan isu dilayno ma naqaan, arrintaasi ma qaadan karno. Marka waxa weeye arrinta arrin meel ku eeg ma aha. Waxaa loo baahan yahay arrintan xikmadeedii ahlul xalli wal caqdiga in laga fariisto. War xageenna laga hayaa? Tani maxaa ina badan inaan dhihi karno? Waxaan rabaa dadka iga horreeyay baa sheegay runtii, ku dheeraan maayo
dadka walaalaheen reeri hiiraan talaabada ay qaadeen maxay isugu jirtaa ma dagaal iyo in la isdilo miyaamaya afooyinka nagu soo noqnoqday ee East Africa maanta Soomaaliya ugu daran tahay ayaa kamid ah abaarahaasi dadkii waa kala lumeen familkii meel laysu ma sheego dhibaatooyinka insaanka loogu gurman karo oo aan muslim iyo gaalaba ay dhig karaan oo soo istaagi karaan arintaas sida la ku eegasho ma jirto la dhigi karo ayaa deegaanadeen iyo dalkeenii ka socda marka waxa weeyaa arintan bilow hayno ahaato qof walba halkan yimid waxa inta yar buuga ama waxa way inoogu qornaa casumaadi ama warqadii yareed ee maarta invitation ka waa la awooda qof walba inuu yiraahdo anigu intaan awoodi karo waan bixinaya taa waxa ka weyn oo aan rabnaa inaan dadka duucana ugu darno Soomaali oo midaysan mar kale inuu Ilaahay na tuso arinta kale ee madaxweynaha halkana uga gudbinayna iyo ra'iisul wasaaraha go'aanada aad qaadateen ee dadka maanta in la dhigi karo war sidan ku noolaan meene waxba laga sameynaya isbeddel baa la sameynaya anigu waxaan qabaa inta in la sheegana arin wanaagsan weeye laakin haddana garab istaaga dadka dhibaatooyinka sida badan yeesan noqon fidna soo noqonaysa oo soo noqnoqonaysa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawo meesha isugu imaano waana u mahadcelinaa walaalaha u gurmaday ee walaalaha reer Hiiraan oo caawa ma aragtay meesha isugu keenay si aan u garab istaagno walaalaheenaas go'aanka ku gaaray inay heeriyada gumeysiga cusub oo argagixisada inay iska kor qaadaan oo waxaan ognahay nimankan argagixisada ah inay muddo badan dadka shacabiga Soomaaliyeed ay ku hayeen gumeysi nooc cusub ah oo dadka ay society-ga qaybaha kala duwan ama bulshada ay siyaalo kala duwan ay maamul gumeysi ugu sameysteen maxaakiin anaga idin ah diinta anaga idin ku hoggaamino military anaga idin ah cashuur anaga idin ka qaadno anaga isku keen guurineyna anaga idin heeneyno anaga wax walba idin ah anaga na aamina hadii kale waa idin dileyna marka taasna inaynu soconaynin oo ay dhibaato weyn ay shacabiga Soomaaliyeed ku qabeen wax muuqday ahayd laakiin hadda waxa cadaatay markii reer Hiiraan ay dhaqaaqeen oo dhahayn you know what aniga kulli hadaan dhimanahay ama hadaan dhimanaa ama waligeey aanan nooleen aan iska joogaaya marka aad iyo aadan walaalahaas reer Hiiraan ugu hambalyeynayna intii u dhimatay oo ku shahiiday oo halgankaas bilaabeen Ilaah subhanahu wa ta'ala ajr ha ka siiyo dadkooda ayay u halgameen macnaha heeriyada gumeysiga markasta way soo noqnoqotaa Soomaalidu waxyaalo been isu sheegan hebel baa waxaan ku sameeyay hebel baa hebel ku sameeyay reebel baa reebel ku sameeyay waxaanu kala lama arkin marka Ilaah waxaan ka baryeyna inay hawshan guuleysato waa shaqo iska adag marmar marka maskaxdaada ka shaqeysiiso dad shacabi ah oo macaawisley macnaheedu waxa waaye nad uniform macnaha uniform qabaan kama boots ama heystaan dhabarka uma saarna baagi loogu talagalay military-ga saanadiisa waa nin shacabi oo caadi ah macaawis waa very casual dhar ah qof macaawis qaba wax badan uma diyaarsano laakiin in ayagu macaawis qaba ku dagaalamaan ayagu aan ku gaareen waxaan leeyahay reer Hiiraan Ilaahay ha garab istaago Soomaali oo dhanna Ilaahay ha ku garab istaago Soomaalida oo dhan inay go'aan ku gaarto inay nimankaas ka xoreeyaan waxaan aad iyo aad ugu xumahay wixii saaka ka dhacay ee magaalada Muqdisho dadka shacabka ah oo masaakiinta ah oo lagu laayay oo maaragtay xanaaqii nimankaas ay ka qaadeen in shacabigii kale la dagaalamayo iska xoreeynaan inay shacabigii caasimada uun diyaarsaneen oo wali hawlahooda caadiga iska wata inay dilayaan oo dhexgalaayaan I think waan sugeynay inay meelo badan naga soo galaayaan oo dagaalka meeshan looga qaaday backlash uu ka imaanayo marka waxaan rajaynaynaa inay macawisley iyo dagaalkan dadka shacabiga ah ay qaadeen oo dawladduna ay cadeys inay ku garab taagantahay inuu shaqeeyo dhinaca dawladda inuu ka shaqeeyo nimankani waa macawisley way sheegeen inay dhimanayaan magaaladii ay nimankaas ka qabsadaan ama meeshii istaagaan dawladda laga rabaa inay ciidan geyso inay maamul u geyso inay saanad iyo hub u hayso inay mas'uuliyad run ah qaadato dawladdu waa sheegtay inay dagaalka taageersan tahay laakiin madaxda qaranka waxaan ugu baaqaynaa arrinkaas inaysan naga dhicisoobin waan rajaynayaa walaalayaal waxaanu joognaa Mareykan baanu joognaa waa fiicanahay waa barwaaqay waxaanu ku jiraa baahi kama cabsi qabno bal ka warama ninka dhiigbaxaya
oo dagaalka ku jira oo loo waayay sango stop ama wixii dhig lagu joojin laa bal ka warama nin khawaayelka ama dhalinyarada oo dhintay oo caruurtiisa wax la siiyay ayna jirin bal ka warama ceelashii oo la xawaalay abaarna lagu jiro oo roob ayna lahayn oo duurjoogtii iyo dadkii binoaadniga ahaaba ayna kala cararayna meeshii biyo yar yimaadaan ay soo wada istaagayaan walaalayaal maalin wax la sadaqaysto ama wax la hormarsado adduunka iyo aakhiraba midda ugu weyn weeyaan waa sadaqo oo waxay ku tahay yacni qofka dhaawaca qofka dhintay aqoontiisii qofka yacni baahan ama raadku hayo biyasiintiisii iyo quudintiisii bay ku tahay marna waa xarago oo waxa weeyaan soomaali weyn gobolka keliya oo soo bilaabay yacni in uu dagaalka iskaga iclaamiyo oo nafti lacaari uu ku dagaalamo oo dhibaatooyin badan iyo dhimasho badan iyo burbur badan oo dhaqaale ay ku dhacday kabacdiba dowladda hoos soo gurmatay marka walaalayaal waxa weeye ilaahayna aan ka cabsano waxa xoolaha aynu hayno iyo xoogga aynu haynana sadaqana waa lagu leeyahay walaalnimana waa lagu leeyahay waxa weeye hiiraan waa wadnihii soomaaliya waa isku socodka meesha low iyo cadakan ka yimaaday iyo raaskamboone midka u socda meeshay isu soo mari lahaayeen waa inay hiiraan soo maraan haddii la xoreeyo oo laga xoreeyo balaayada haysata waxa weeye waa wax wanaagsan baa ka dhacaya oo soomaali waa isku furfurmaysaa marka anugu waxaan leeyahay sida odayaashii iga horreeyey baa yidhaahdeen iyo guddoomiyaha jaaliyadda xasan dheere waxa weeye aynu u horro maanta waxalaalo waxaanu hayno intaanaan joogta iyo inta maqan qof walba qofku yaqaano oo jeebka gacanta geli yidhaahdo oo uu ka keeno wuxuu soo awoodo maad yaa ka gaadhay dad fara badan oo dibadda jira oo hadda madashaana nala joogin ayaa taleefanadooda profesorkan ii sheegina iyaguna wixii kaalintooda loogu baahnaa ay samaynayaan taasna wax lagu mahadiyey weeyaan laakiin waa baqayl qofka halka fadhiya laakiin anaan weli wax bixin taa halloogaad gabar hadday noqon lahayd iyo hadday wiil noqon lahayd intaba waan islaqan waa tahay waxba yaana hadal idinku daalayna markan xoga yar dhiga haddaan idin culo ka warrama qadar yar muddo shan daqiiqa wax ku siman iyo hees yaroo wadan iyo jacayl laydin qaadi maayo caaw jacayl ma jiro ilaa beledweyne iyo gogiigii soomaaliya ku xoroobo tacsidaasaanu ku jiraynaa marka waxaa idin kugu baaqaya hobolada dalka wiilkii dhallinyarada ahaa ee magaalada reer columbus isu ku dhaqnaa dhallinta loogu jecelyahayna ka mid ah gogiigii soomaaliya nimcaan hillaan ayaan idin kugu baaqayaa heestii nimcaan hillaan soo dhaweyn wanaagsan hiiraan sideedaba halgankii la odhan jiray swhel jigjigaa lagu aasaastay wuxuuna ku hirgalay hiiraan meesha magaalada beledweyne la yidhaaha nin la odhan jiray magacii baa ii gooyey waa ninkii xogaynta u ahaa swhel oo allaha u naxariistay hadda ku dhintay magaalada arawa ayaan arawa kula kulmay wuxuu iiga waramay halgankii laga soo maray swhel waxyaabihii aan ka qoray ninkaa waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi beledweyne waxay ahayd meesha xoolaha swhel oo dhan loo soo ururiyo lagu iibiyo isaguna wuxuu ahaa ninka xoghaynta uu ahaa swhel oo dhan xoolaheeda la gado saa darteed wuxuu ku soo qaadi jiray saduuqii birta la odhan jiray wuxuu yidhi beledweyne markaa waxaa ka jira dhallinyaro yaryar oo jidka istaaga oo baabuurta iyo dadka dhibaateeya wuxuu yidhi markii nala joojiyey ayaa markii aan soo degnay baa nala weydiiyey waxaan nahay sanduuqii baa la eegay muxuu yahaa la yidhi lacagtii swhel baa ku jirtaa la yidhi
نمنك أضياشة أو قادع الطريقة ويسي داين SYL لعق تادي بلوين مركب وحي صومرتي أما قبل كهيران وحي لفدبر قطهي هلقن كي SYL وحاكلوي بلوين لفدبر قطهي دلك صوماليات أما قدها كتيرو أما دبدها كتيري وماشا اسكوحيدا بلدويني هداي نقطة صومالي استي يا هداي نقطة وقوي يا هداي نقطة بطلان يا هداي نقطة قلقدود يا هداي نقطة وكونفورت بلدويني ماشا اسكوحيدا أيه يا هاي وحدك قرانا هسان بلدويني دادك كي يميد بلدويني لمان وحي صوماليا مدح كنقدين قوبية ده كل الدول أو الصوماليات أيه نكك قبناين مرخاتبين على هذا سادت البلوين مركا مهيران مل صومالي مل وين كك تعلو وين هذا الخيانة خد إيرانين مل أباهن هو هذا أمباهنا وحلو بعه يا إيمانتا مشروعي إنه هل كان أنمت إنه كده بينه أو دقالة لديبه أو دتك لو قرمدو oo loogu gurmado dhaqaalo iyo moraliba iyo guubaabada intaaba in la isku daro ayaan anigu soo jeedinaya waxa weeye nimankan odayaasho argagixisada waa laga adkaan kara laakiin waxaan jirin mawaafaqo ummada Soomaaliyeed oo mawaafaqo ka dhaxoolin marka waxaan rajaynaynaa in mawaafaqo ay bilaabato oo sida hadda Somali state ugu soo gurmatay oo ka baxsan xuduudka dibka ka dhacay Hiiraan inay Puntland soo gurmato oo Galgaduud soo gurmato oo Jubaland soo gurmato oo Xamar soo gurmato oo South West soo gurmato baa laga rabaa waxaan u direynaa message ka inay dadkaasi ka qayb qaataan hawlahan la wado mid kale ayna arintan caawis ugu nimid aniga muhiimad gaar ah ay leedahay oo ah aniga magacayga hadda idin sheego waxa la yiraahdaa Bashiir Nuur Xasan Looyaan aabayn waxa loo yaqaan Nuur Bidaar nin reeyiraana oo reer Baldweynaha oo muddo badan ka shaqeynayay ayuu ahaa en gaar ahaan hadaan hoos u dhacana hoos jifayn ku sheegi karnaa Soomaa roshay aw free wal sheegaya waxaan wal sheegaya nin ka nin gaar ah kala bixiyo oo ka tirsan oo u guuriyay waxa ahayn beesha agoon beeshaas oo ka tirsanaa qaar ka la bixin jiray mar walba aniga asoo ka wakiilay family-gisan caaw waxaan balan qaadeynaa waxaan anagu wadno anaga iyo family-gii inaan ku darro een kacdoonkan ka bilaabnay Hiiraan oo hoggaaminayo gudoomiye Cali Jeete iyo nabadoon cilmi xagar guure een Cali Jeete gudoomiyaha Hiiraan oo ka hoggaaminaya kacdoonka Hiiraan inuu ninkaas mujaahid ragay ama rubu meel misintiin qofkii aan misraa istaago Cali Jeete uu istaago horto haydi istaago haydi istaago qofal baa istaago kabla uu la shalista in ninki nabadoon cilmi xagar guure inuu ku dhintay mujaahidnimo ku dhintay ma qarsadiin qofkii uu qarsan ha lagu qoro lacag dheer ha lagu qoro qofkii istaaga gacanta istaago intiina gacanta istaagtay oo kor u qaaday gacmaha lacag dheer aan idinku qoran la socda aakhiriya duuna bixinaysan assalaamu calaykum aw halka waxa isku wada imaanay anagoo America Columbus oo haayay joogna inaan garab buuxa siino walaalaheen reer Hiiraan oo miyeen ahayn reer Hiiraan waxay ku amaanan yihiin waxay qabteen shaqo ay qaban weyday dawladda Soomaaliya runbaam soo been mise runeen arintaas waxay qabteen arin Soomaaliya 30 sano oo la soo dhaafay runtii mar kaliye ay ku haminaysay war sidee iskaga celinaa qoliyahan oo sheeydaan ama shabaab loo yaqaan sidee iskaga celinaa sidee u noqonaa dad wax iska celin kara sidee anagu isku tashanaa anagoo aan garab ka raadinaynin shisheeye sidee anagu horta awoodeen u cadeynaa marka waxaan dhigi karaa arinta riir heeran ay sameeyeen runtii wax weyn baa laga baran karaa ya dad ayagu aan haysanin financial stability ku filan go'aan ku gaaray inay cadawgooda iska celiyaan ya wa arin xusud midan buugay ku qoran tahay lamana ilaawi doon reer Hiiraan meel kasta adduunka insha Allah adduun waqti ka soo wareegato waxaan dhahayaa
مقدشة أقوين سومالي مانتي أو مالينيا سماها بابليش كوكو بدل سومالي مقدشة كنولي هاي قبل هذا سومالي دا مانتو دي مقدشة حنلي عشر هاي دي نقطة فير هيران وحي قبتين وإن بوق كقرتان وإن قبل هذا كلاي كبرتان اسكو حرنان شها ودا شقينتا أيضا عدنا وحبلا ويدينين مركو حنلي هاي قبلها يويلش معوشي دا حرتين أيضا كلاها يسانين أيضا سروالها يسانين هو يستعجي إن عدو ذا سكعليان حنلاقي هاي ورقف كنول وحافي عن كرتينه كنول هذا دون نولي هاي مركو حنلاقي كرتين بعد كب بعد إن ما نقص عدو إذا جد شيء ذا وحد كدر بدين إن كرتين إن بنان كصادق تان أما أح أكون ولا تان ونال أما أدم تان مرك إلهي سبحانه وتعالى قان كأجدن إلهي وينكو قرب استعجي شقفي عن قبتهن رير دياسبرا رينر أمريكا وإذا للسعودان garab baydina hay caawana mimad ugu weyn halkaan isugu imaanay waa inaa heshaan garab waxa ugu yara awoodno iyo waxa ugu badan keen ugu lacagta badan qof kasta waxa awood inuu caawa halkaan uga tago wallahi alcadim maalku waxba ma taraayo kulligaan waa ognahay maalka anagoo asagoo yaalan ka tageyna marka walaalayaalow caawa dadkiinan aan ku qiyaasay dhawrka boqol wallahi alcadim qof kasta haduu bixiyo $500 And I believe every one of you, awa, shambakala dar unu bihiyo. Oh, wallahi wa awada. We know rare North America. Qafkana weir, every 2 weeks beija qaata. Wat ka soo kabsanaysa hadii hata awa ay kugu adag tahay. Lakin awa, caruurtaas, iyo dumarka dhexda u xirtay reer Hiiraan, inay naftooda iyo dalkooda badbaadsadaan. Awa, waxba ha kala bakhaylinina. Garab siiya. Ani hadda waxaan bixsaday $500. Lakin waxaan ka dhigaya 1500 ka dhigaya kun kala ku daraya laakiin waxa arinta u sameeyay waxa waa adinkiina idin dhigay qof kasta halkan fadhiya 500 caa wax ka yar albaabka yaan maartay laga laabanin insha Allah bi inni la waxaan rajaynaya qof kasta inuu arintaas iga aqbalo arintan ma aha arin gaar u ah baladweyne ama reer Hiiraan waa arin ayaga dhabarka u dhigteen waxaanay kulligeen naga dhaxay oo runtii
دروا لباتني دور سنة أنا كنا دي كان جخي بين دخل أنت وحرتين هذا وحكل وياه معوز عرتين هذا هن هبين كل وسع هن ما ينبهلك وين أسكت عنا مركا ليرنتاس باعوا واحد على السي إن إذا عبدن كنتو إن أقوام بدن كنتو إن سومال أنت كلا هتر مج كم جي فكرنا عرنتن أي كعضو سي سومال لو يقيني مركا هرمود بين نقدين رنتي دقدقاق ودنيات ودلك لو حرين يو تاريخ البلد وين يهيران هدي قال لي ما يو وديال بارونت عاو سيف عاو هاللي لكن واحد ويا 2022 واحد دلتي تاريخ عصب بيج سومالي لو غردونه سيداس درادت واحد أنجا رنتي سيد قبل بدن يرك بدن الشجر واحد ويا واحد كو إيمان ما هينا سنبوسي يو عشي يو مارتي سود في عن صوحرنه لكن أنجبك عن تقلنه باو إيماني سيا عندك ورا له هنا aan garab ku istaagno oo runtii dhigooda horey ku dhintana maanta agoonta ka dhinteen meel ugu tagaan ay jirin marka waxa weeye waxaan u baahanahay kulligeenba inaan dhirano oo si Soomaali lagu yaqiinay ee arintan ay noqoto arin runtii waa ogahay kulli Mareykanka meel kamid ah iyo Yurub iyo Afrika iyo Carabta iyo meel u badan ba kulli dhaqdhaqan dhaqaal arunta la gali doona laakiin maxaa anaga noo gaara anaga waxa noo gaara waxa weey nambarka ka muuqan doona derbiga la dhigi doono Columbus waxay keentay intaas nambarkaas marka ma dhigi karna taariikhdan dahabka la qoray ee reer Hiiraan ay qoreen anaga ma qori karna bij dahaba dhaqaale arruntii macawisley agoonteeda iyo dhaawaceeda lagu tagargareeyo waxaan u istaagay anigoo oday ah inaan idii mahadnaqo aad iyo aad khayr iyo ajir iyo xasanad Allah idin ka siiyo ajeebka aadna soo ajeebteen iyo sidaad uga soo qayb gasheen wax la ilaabi kara maaha taas wax yar baan ku darsanayaa Hiiraan waa la amaanay Hiiraanow waad arkayseen ummada Soomaaliyeed ee idii amaantay waad arkayseen gudoomiye Cali Jeytow Columbus Ohio dhan waa laga yaqaan qof kasta waa ku hadalaya rag iyo dumarba marka amaantaas lagu soo jeediyay waad mudatee si wad ha caajisin naftaadana u hurag hadii caawa lagu dilay hiiro baad noqonaysaa marka dad badan oo xil haya reer Hiiraane oo fara badan baa jiro aad iyo aad ayagana shaqada ku jiro waa mahadsan yihiin haday xildhibaano yihiin haday wasiir yihiin haday wax walba yihiin aad baan ugu mahadnaqaynaa far kaliya fool ma dhaqdo dawladdu qayb liba waxay ka qaadatay kulan dawladda ahayn shabaab lama kiciyo runtii haday rasaas noqoto haday raashin noqoto haday ma taqaana kulli madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha doorkooda waa qaateen iyo baarlamaanka waa ku mahsantiin anoo ku hadlaya magaca odayaasha Hiiraan aad baad u mahsantiin aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa dadka soo qayb galay lama ilaabi karo waxa kale oo rabaa aan ka ilaabe dhalinyarada reer Istimool Istimool runtii qayb libaaxay ka soo qaateen meesha ragii fariisay jiray ama saaxiibtinimaha u sheekaysano oo rag badan oo halka jooga ay ka qayb yariyeen aad iyo aad reer Istimool qaybtooda ay ka qaateen waa reer Istimool hadii gadaal loo raaco waa reer Ohio marka waa mahadsantihiin ku soo dhawaada waxaan filayaa xaflad walba waxay leedahay munaasib halka xafladda waxaa dhigay beesha reer Hiiraan xawaale iyagoo si gaar ah u garab istaagaya dhaqdhaqaaqa dadka u yaqaan macawisley laakiin aan filayo in la yiraahdo xoreynta gobolka Hiiraan anigu waxaan ku hadlayaa beesha xawaale waxa la yiraahdaa beesha xawaale maxamed anigu waxaan ku hadlayaa magaca leelka samaxmad baan ku hadlayaa ee walaalaha dhanka mudug aniga oo ku hadlaya waxaan rabaa inaan halkan inaan ka soo jeediyo inaan garab taaganahay dhaqdhaqaaqa xoreynta gobolka Hiiraan aanan filayo ugu baaqayo ummada Soomaaliyeed meel ay joogaan badal iyo dibadba inta codkii gaaray inta halkan joogta reer Columbus reer Mareykan oo dhan inaynu garab istaagno aan kulligeen aan wada nahay macawisley ama xoreynta ummada Soomaaliyeed meel ay joogtaba Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga dulqaado masaa'ibtaas waddankii haysta oo cadawga khawaarijta Ilaahay naga dulqaado mar kale waxaan u mahadcelinayaa dadkii soo qaban qaabiyay xafladan
وأرين واجب أن نصارى، سويسكم راسين أرين تاس، الله أون حارس تدهاي أنت دمتي، أنت نول أو رفادي أو غحدي أو غريودي بربرين أو لغو غوين أو عريامي أو ما أنت ويل كسديد يتوان كشري قبر دلعك، يا دعد ويني دعد يا رب قف كل وحي قام وغوين ما أنت نول دم بوهارن، وولالكين وولاشين وويلكيني وقبر دهني وغرجني وحب باباي وعرورتني، بس كل راسنا. هذا هل سؤال برا بين هذا مانتي عاوز ويدينه هيران ياله بلد وين ياله هيران يويا هاي بلد وين يويا بلد وين وصوماليا هيران نو وصوماليا دات كان ماشي خوبا بين ودات كان نو صوماليا ما عن ره هيران كلي صومالي دوا يسوسرن قفوا البو ماشي عفديا قفوا عرا قراب الله ريها ما الله دش يا مقولال كيسا ما ينادير كيا ما بريت دش أما هو يدش بعد بكاسو جاري وكوبا خور رفاد ماشي كل جان ديبك وين الجارة حتى ولالك ولا شيء شوين ديبك رهيران الجارة نقعد دمبين الجارة هرتا عرنت أنا سلفا النوي ما هن رهيران هوش حنقول ما العلينا يا دولة الصومالي ذا وقامنا مدانا حسن الشيخ محمود بروفيسور حسن الشيخ محمود ملعوينا الصومالية عرنت جوان كي كغاتين يصير أيوة جوان تاين لا لدق على مش شباب وحن كم هذا علينا يا ذاتك الصومالية oo gobolada degan oo u bareeray nimankii intaas oo ciidana Soomaaliya loo keensaday ciidamada looma keenay Soomaaliya inay inaga waxay noo dhisan shabaab baa lagu la dabaalamaya baa loo keen intaas oo dowladood baa mushaar dalkeena ku qaadatay arintii ay qaban waayeen 20 sanadood dadka Soomaaliyeed u bareeray iyagoo gobol degan oo yiri anaga bilaabayna oo ka horeynayna Soomaaliya caawo Soomaamuna inaannu una duceyno لنا قرب قال له ما إذا لا تأسي ذا ما شاء الله أنا وجود درا هن ربعينا سوى شيء ذي الله بيري وآذي آذى ربع هن هنا سلفان هل دي هيران لو هي اللي وعي وقف كان وحقبان كير حتى ودعاء وعي وكيف وحقبان كير وحقبان وعي والود أي هوش doob ida waxa ka jira niman beerelay oo yaryar oo dariso masakiinoo marka kroobka waqtiga barwaaqada beeraha la fasha marka lana marka barwaaqada ay helaan bay diriraan xoga waas culadiyano hadhow ta markii arintu xumaato beeri la falaaya waa mid walba mid kale ka waa wax la jiida marka nimankii waa dhawayd bay diriraan mana wada hadlaan waana daris waana ka waa wax la jiida cagaf ma kireysan karaan ka waa waa beeray ninba waa kolkiisa la yiri haddaan hiiraan lala qaban culayska yaal oo Soomaaliya marada dhexda ku xiran oo la isugu tagin nimankaas oo shabaab laga sifaynin hiiraan nin walba ka waa wiisa saga jiidanahay ka halowgaas wixii la keenay nin walba ku soo talagalay inuu wixii u heli karo uu keenay meeshaan oo nin dalxiisahaan u yimaad ma jiro calaayatan waa ku maasayihiin adri xasanaad oo ka helaysiin dibaatada wadanka taala oo abaar lahayn abaarta ah walaanta ah oo abaartan daba dheeraatay nin walba waa ka warqaba oo nin walba gooni waa haysataa runtii hase ahaatee middaan ayada ayaa u gooniyo dagaalkaas u gooniyo gobolka haddana wadooyinka sida socota waa mid sii dheeraanaysa ayadaas ruuxeeda weli ma taqaana in isagala dhammaanin marka nin walba inuu diyaar noqdo ilaahay inuu noo fududeeyo ilaahay inuu la baryo saasaan ma taqaan intaasaan aan ku jirtaa insha allah waxaan u malaynayaa hadal ahaan ma buuxsho waxa maanta caawil isugu yimid meeshaan waxay tahay fundraise loogu gargaarayo dadka walaalaheen ah gobolka hiiraan dhibka kasoo gaaray waxaan rabnay marka in aan kulligeen u wada istaagno caawa inta bixisayna aan u mahadcelino inteena kale oo aan bixin oo meesha joogto iyo xataa inta bixisay oo sadaqada laba laabaneyso
إن أي جانت تاعان وأن ولاهين سي أن أنا قدن أو سمي ذي سنة أن هو ذا معركة هالمر أن وحكة فرحيو أن معركة أن ولاهين هالمر أو بلن قانو إن شاء الله تعالى هالكن. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن وحمد سكله الله سبحانه وتعالى وعاوى هل كان سوقها كياني أنه أسوقني مدوناك وحوذا قبسي سومالي نمو ووالالت نمو أنا سوقني مد أيان رنتي إلهي بأنه قمهد علينا أيان إن ورالك الشيخ داهر ونوفر عاوى وعقوفر القرآن مهمها وعيري بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومعنى ذي هاي كلن قار لوفقه أو خير له مجره إلا هدي لغة هد لايو صدحر أو صدقة وحن عاوذ جبنه معروف وناقل إسفره يصلح بين الناس يدك يوم مرتي لا دحد حاذي وصلح لا دحدقه مركب إله ما هديس إن نعاون أجا كوا ذكولني وعد جاو نقوم لا بين أن هو شيء ذقبلني سد ولا راح يعد سدنا برنامج كانوا ها برنامج هومانيتيريانا أو دع أرورنا أو دع أرورن تاس وحلوقو قبنا أيو دتك رير هيران مقالات بردويني يهيران ويدل أو دباتوين كيكسو قارين على الله دقال هذا إن دبازين كلا بارتي إن على شو لقى بارتي لقى دمية إن كل واحد سلاه هاي وما داس تأكلن تزاد كسر قبشين مركب واحد ربع إن إذا كذا ما هتعلنه سيدات نوجس وغرمتين وغير هيران وغرب استاكتين رنتي غير كلامس وحلوقي قالنا إن وناك إكوا ذا شقيان oo ay garab isku siiyaan aniga waxaan xusuustaa barnaamijyada khayriga oo Columbus barnaamijka ugu horeeyay oo Soomaaliya isugu timaado oo runtii Soomaalinimo la muujiyo inuu aha barnaamij agoonta magaalada Gaalkacyo oo ay waday gabar walaasheena oo la dhig jiray oo la yiraahdo Xaawa Aadan Camay oo timid Columbus oo haayo oo arurineysay dhaqaale lagu tabarucayo gabdhaha goona oo ay iskuul u furtay oo ay waxbarasho siisay oo ay noloshooda dib u soo celisay reer Columbus la isan u kala harin
runtii waxa ilaahay mahadiisa farmaalintaas ilaahay maanta in hadii Soomaaliya meel ka mid ah dib u ka dhaco in la wada istaago. Waxaa kaloo yimid magaalada oo tabarucad loo sameeyey jaamacadda Camuud oo uu noo yimid professorkii jaamacadda gudoomiyaha ka ahaa professor Saleemaan oo isna si fiican loo soo dhaweeyey iyo jaamacado badan iyo hay-ado badan iyo ummad badan oo maaragtay taakuleen u baahnaa. Marka Columbus oo gudoomiyaheeda Xasan Cumar oo caawana la joogo, runtii waxaan leeyahay waa community isku duuban, Soomaalinimo iyo wax istar leh. Waana uga mahadcelinayna caawa sida ay ugu soo istaageen gobolka Hiiraan iyo walaalahooda. Waxaan jeclahay inaan hadda u yeero dadkii ka soo shaqeeyey barnaamijkan, wax ka soo qabanqaabiyey oo runtii gabdhaha u badan. Haweenka Soomaaliya waa laf dhabarka ummadda Soomaaliyeed, oo markay noqoto tabarucaad, markay noqoto dadaal, markay noqoto dad la isu keeno, runtii haweenka ayaa noogu horeeya. Waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero walaashay hodan Maxamed Tiir iyo asxaabta la shaqeysa oo dhan ba inay halkan soo istaagaan si loo arko in maaragtay hawsha ay qabteen looga mahadceliyo. Waxaa la isoo gaarsiiyey dad dhaqaale bixiyey, yabooha bixiyey oo u bixinaya si unanimous ah ama magacooda inaan la sheegin raba oo wax bixiyey. Waxaan leenahay jazaahumullahu khayran, ilaahay ha barakeeyo. Islaamku waxaa la yidhaahdaa markuu qof wax bixiyo, allaahuma acdi munfaqan khalafa, ilaahu sii qofka wax bixiyey intuu bixiyey labalaabkeeda, saddexlaabkeeda, afarlaabkeeda, ilaahu u labalaab, allaahuma acdi munfaqan khalafa. Marka waxaan leenahay walaalaha wax bixiyey, inta hore u bixisay, inta maaragtay yaboohay, inta bixin doonta, kulli waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay meeshii ka soo baxday ee wax kala hadliyo. Waa mahadsantihiin. Hadda waxaan leeyahay gabdhihii bal halkaana imaada oo soo gabagabaysanaynaa. Waxaa kaloo nala jooga oo aan rabaa inaan idin iclaamiyo ambassador Abuukar Daahir Cismaan oo nagu soo biiray, ambassador Abuukar Baale oo goobta ku jira inuu hore yimaado oo isagana maaragtay salaanta wax ka qaato. Ambassador, nagala soo qaybgal. Sidaa la socotaan, ambassador Abuukar waa ambassadorkeena fadhiya United Nationska, caawa inuu waqti nala qaato noo yimaado, waa ku mahadsan yahay. Maasha Allah. Ambassador soo dhawow. Asalaamu alaykum. Walaalkay Cali Xasan Cumar ayaa wuxuu yiri dad badan Hiiraan ma yaqaanaan taariikhdeeda. Ani waxaan isleeyahay Hiiraan waa la yaqaanaa. Hiiraan Soomaaliya way taqaynay, waxaana sii baray Abwaankii Hadraawi. Abwaan Hadraawi oo Hiiraan u duceeyey oo yiri maaragtay baladweyne Allahayow, hee karig beerta raaxada, beerlula Allahayow, balaayada hareer mari. Marka Hiiraan waa la yaqaanaa. Asaahata Hiiraan waa sida walaalkeen hore uu sheegay, waa meesha ay ka bilaabatay xadaaradda Soomaaliya ee dowladnimo, waa meesha ay kasoo bilaabatay, kasoo askuntay SYL, waa meesha ay ka yimaadeen Sheekh Cali Jimcaale, Aadan Cabdulla Cismaan, Cabdullaahi Ciise, Cabdiraxmaan Xaaji Muumin, Aadan Shire Looyaan, Aadan Low, Yaasiin Nuur Xasan, Soomaali oo dhan, reer Xaaji Masalle. Yacni waa meel Soomaaliyeed oo dad badan oo xadaarada isugu yimaadeen, runtii kulligoodana ay u arkaan baladweyne meel ay tahay meel xuduntooda ay ku duwan tahay. Waana centralka Soomaaliya, meesha isku xirta Itoobiya, waqooyiga iyo koonfurta. Marka waa halbowlaha dalka Soomaaliya. Waxaan u rajaynaynaa reer Hiiraan iyo reer Baladweyne in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka ay mareen Ilaahay ka bixiyo. Waxaan kaloo u duceynaynaa reer Muqdisho. Runtii maanta waxa ka dhacay magaalada Muqdisho waa waxaana loo dulqaadan karin. Marka hore waxaan leenahay inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka labaad waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ma noqon karaan dad dhimasho sugaya, dhimasho sugayaal ma noqon karaan. Waa in la iska difaaca shabaab,
وان لو استاغا شباب وان دولت الشعب يقرب كيس قبصدان رنتي ارنتان صوماليا كوبا هستي مدينك لصور دافي وفدنو ومدى صوماليا باب إسي او قده هنا كتمد او دحل هنا كتمد او قعنش شيء ايكو جرتو مركب حان الله هاي ان مقالة مقدشة وحيوبة هانتا هاي الدفاع مقالة مقدشة وحيوبة هانتا هاي في جنان مقالة مقدشة وحيوبة هانتا هاي ان دادكا قد انتو اهل كودا الريرو هودا لا حسوستو او ايسان نقونين ان شاء الله وحيد عمانتا لإلوبة وان لا حسوستا وحيد عمانتا او لا حسوستا دادكي كود انتاي عرورتو هودا ريرو هودا لا حسوستا مركب حان الله ومدى صوماليات وانا سكر متا وانا استعقرتا وانا استعدا ان شاء الله باذن الله تعالى صوماليا وكبر حدو انتا ارتان dowladda federaalkana waxay mudan tahay in la amaano dowladda federaalku waxay mudan tahay in la garab istaago dowladda federaalku waxay mudan tahay in gadaashada la istaago waa inaan noqonaa dad dowlad taageeran waa inaan noqonaa dad dowladnimada raba marka waxaan leeyahay idigu guubanaa dhamaantiin Soomaaliya hanu laato Soomaaliya hanu laato Soomaaliya toso toso isku tiirsadaaye had bakin atag darane tagere weligine somalia somalia subhanak allahumma bihamdik nastaghfiruka wa natubu ilayk bismillahir rahmanir rahim wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr wa ma hasanti dhamantin waxaanu maleenaa ina bizitiin wa kuma hasantiin inaan ka soo qab gashan caawa boqolkii boqol waan idinka mahad celinaynaa garabistaaga wanaagsan aad la garabistaagteen ee dhamaan bulshooyinka reer Hiiland ee kulankeena caawa halkaas uu ku eegayay waa soo gabagabeynayna qofkii ugu dambeeyay waaniga aad iyo aad u maasantiin assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh guul bismillaahir rahmaanir rahiim salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ee dhamaan waxaan joognay gabagabadii jaaliyada Soomaaliyeed ee Columbus Ohio maanta waxay isku imaadeen caawa ee oo sabti ahayd ee help Hiiland oo lagu caawinayay ee dadka walaalaheena gobolka Hiiraan ee dhibaatooyinka kasoo gaartay ee burburintii iyo ceelashoodii iyo dhibaatooyinkii barakicintii guriyoodii la gubay ee ayaa halkan loo macaawana fiican loogu sameeynaay ee goolkii la lahaa waa la gaaray alxamdulillaah waxaan arun dhaqaale aad u fiican oo ay maartay ka farxin doona dadka walaalaheena ee dhamaan jaaliyada Soomaaliyeed ee gobolka Ohio oo mar walba looga bartay arrimahan in ay door muhiim ah ka qaataan waxaan uga mahadcelinaynaa dhamaan dadkii taakuleyntaas ka qayb qaatay oo ku yaboohay intii caawo isku timid meeshaan oo yaboohay lacagtii faraha badneyd ee halkaan aan ka qabanay dhamaantiin dhamaantood waan uga mahadcelinaynaa waxaan kale halkaan uga mahadcelinaynaa qaban qaabiyayaashii ee ka soo qayb soo qaban qaabiyay shirkan ee caawo isku timid fundraiser ka aha oo ay ugu horeeyso Hodan Maxamed Tiir ee Dr. Cabdinuur Cismaan Dheere Cabdalla Wey kan koosar iyo inta aan hadda ka tagayba waxaan maartay kulligood aan ugu mahadcelinaynaa sida mar walba ay u garab taageen jaaliyada iyo gobolada ay ka soo jeedaan Bahiraan aad iyo aad u maasantiin ka soo qayb galayaasha assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh